dhacdooyinkaasi kuwa ugu nasiibka daran waxay ahayd gabar yar oo saqiir ah oo aan dambi lahayn ayadoo iskuul ka timid inay ku dhimatay digfar ayadoo basaaran xabado dadka soo riday ee aan hordhacayn oo ay baaristeed ay wadaan hay-adaha nabadgelyada oo aan uga mahadcelinayno inay gabadhaa yar ay ku dhimatay oo aad u xanuun badnayd. Isla markii waxaa ka daba timid dhacda aad iyo aad ee bani aadamnimada ka baxsan oo isagana muwaadin Soomaaliyeed oo 45 jir ah oo 12 caruur u dhintay arrimo ayadana aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka oo ay ka abuurantay xaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan dhagahooda markii ayada ay ku dhacday ee aan aad ma aragtay ee loo jeclaysan. Taasina iyadana ay noqotay dhacdo in la gubo gabar iyo wiil ayaga rabitaankooda isku guursaday, waalidkii gabadha dhalayna sidii dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee ayaga ay u mareen oo ayaga isu ogolaadeen in dhinaca kale in soo farageliyo dhacdadaasina ay dhacdo oo murugo ay reebtay kadib markii marxuumka geeriyooday la gubay la baangadeeyey waxa mataraash loo yaqaano ama baalka kalluunka lagu mudo xataa loo adeegsaday meydkiisana isagana laga qaaday asagoo waxa uu u dhintay baadil iyo dulmi ay tahay iyo wiilka iyo gabadha isguursaday. Waan maanta meel Soomaaliya ay kaga qoran tahay dastuurkeeda haybsoc wax la yiraahdo aanan jirin ee dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahaybo agtiisa ay ka xariman tahay oo loo aanaynayo iyadana. Dhacdadii saddexaad, gabar Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganayso oo fadhida galaaskeedii ayaa iyadana barqacad inta loogu yimid kursigii iyada ee waxbarashada iyada ay u fadhiday in iyadana meesheedii lagu dilay oo xanuunkeedii runtii iyadana dadka Soomaaliyeed ay si aad ah u wada taabatay. Marka falkaas iyo dhacdooyinkaas haddaan golaha shacabka Soomaaliyeed aan wakiil ka nahay bulshada Soomaaliyeed kan Zeylac joogo ilaa kan Raskamboni jooga inaan xanuunkooda isku si inaan wax uga nidhaahdo dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay hay-adaha dastuurigaasiiba golaha shacabka ayaa isoo istaajisay inaan falkaasi ka muwaadin Soomaaliyeed ka matalaadayda qaran iyo mid heer deegaanba ayagoo isugu jiraan inaan cambaareeyo isla markaasna hay-adaha nabadgelyada wixii dadaal iyo tallaabo hadda ay qaadeen anoo ku boorinaya inay haddana cadaaladda aysan meesha ka marnaanin oo fal dambiyeedkaasi dad dambi lehna aanan dhicin in la hoosaasiyo. Kuwa ma aragtay iyaga dambiga geystay inta iyaga meesha si aanan munaasab ahayn looga saaro kuwa kale aan lagu soo buuxinin oo ay cadaalad daradii dadka Soomaaliyeed wax badan ay ka cawdeen inaysan iman. Taasi ayaa waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo golaha shacabka oo leh guddiyo amni, difaac, cadaalad inay doorkooda qaataan. Xukuumadda oo durbadiiba howlgaleen hay-adaha nabadgelyada oo booliska ugu horreeyo oo aan soo dhaweynayno hadalkii ay sii jeediyeen General Bashiir iyo General Bariise oo intaba ka turjumayay in falkaasi dowladda Soomaaliyeed ayaan ka aamusinayn hay-adaha nabadgelyada ay daba taagan yihiin in la soo dhamaystiro wixii dhibaatada geystay say darsi ugu noqoto ummadda Soomaaliyeedna aysan ula kulmin dhacdooyinka fooshaxun ee noocan oo kale oo hadday caadaystaan dadka dambiilayaasha ah kuwa kale ay galaafan doonaan. Taasi ayaa dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsadayna aan doonayaa ayagoonan kala soc lahayn kala saar lahayn sida Soomaalinimada iyo Muslimnimada ay uga wada damqadeen ee arrintan uga soo jawaabeen gaar ahaan baraha bulshada. Bahda miidiyaha,
haddana waxaan si rajaynaynaa inaad halkiina aad ka sii wadaan shacabiga soomaaliyeedna isaga ayaa heeriyada iska ridi kara ee dhibaatada taagan ee maalin walba isaga victimka u ah cidina aanan yacni iyaga keliya aanan isdhihin ayaa idin maqan ee ayaga ay noqdaan kuwa isu damqada isu naxa hal cadowna wada yeesha kaana ah kan nabadgelyadooda iyo jiritaankooda iyo wada noolaanshahooda sharafta leh yacni ku ah duulaanka cid kastaba hay maartay ha ka socdo meel walbo aana iska dhigno caatifada ee dadka soomaaliyeed lagu kala qaybinayo ee qabyaalada ah ee mar weliba aan aragno wajiyo fara badan in la doonayo in loo adeegsado si ummadan laiskaga horkeeno taana inuu caqliga ka koro ayaanu baahanahay dambiga nin kale keliya lagu ekaysiiyo ee aanan loo gudbinin reero iyo famil iyo ummad soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin si haddaba ay dhacday in wiil iyo gabar isguursaday adeerkooda loo dilo wabillaahi towfiiq.